magaalada Hargeysa xisbiga maxaafadka ee kulmiye ayaa munaasabad ballaaran ugu qabtay taageerayaal miisaan kula saaxadda siyaasadda kuwaasi oo isugu jiray xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo mas'uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiga mucaaradka ah ee wadani waxaana ay gabi ahaantoodba ka bixeen xisbiga wadani iyagoo oo maanta si rasmi ah ugu biiray xisbiga talada dalka haya ee kulmiye munaasabadan oo ka dhacday hoolka weyn ee Mansoor Hotel waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seedici gudoomiyaha xisbiga kulmiye ana musharaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka xisbiga kulmiye hogayaha guud ee xisbiga kulmiye Mudane Xasan Saciid ayaa hadal furitaan halkaas ka jeediyay mas'uuliyiinta kala duwan ee ka soo baxay xisbiga wadani ee ku soo biiray xisbiga kulmiye mudane ayaa ka weeyay halkaas ku soo biiray waxaan ku soo dhaweynayaa magaca gudoomiyaha xisbiga magaca hoggaanka magaca guddiga fulinta ka golaha dhexe iyo dhammaanba siyaasiyiinta ka soo baxay xisbiga wadani ee ku soo biiray xisbiga kulmiye ayaa iyaguna sababeeyay waxa ay ugu door bideen in ay waqtigan ku soo biiraan xisbiga kulmiye waxaana yidhaahdeen dadawlahan afka hal qodob in la bataalo bixinaya markii aan gudaha taagnay waxaan wax walba naga haysana siisaan isa sameyn markii aan talinay wax badan baa ogaaday waxaan ogaaday inaan salla cala gudrun gudayna gudoof inaan gudrun gudayna ilaan ogaadayo dadku basal halka dadkeeda waxaa la isku ogaaday in qoraan dhahaado ama boqol iyo kun noqon sagaal boqol oo ciyaalaa meesha la soo fadhiisa kursi wadan dhalinyaro ah ku fadhiyo markii layidhi waxa loo caban yahay labada gacmood kuunta bal adigu tiri sagaal waxaan leahay waxaan halkan u nimi xisbiga kulmiye waxaan ka aragnay baan nimi waxaan ahayn dadkii ay xisbiga kulmiye ku dadda si fiican wada ciyaari jireen xisbiga kulmiye waa xis qabtanka hogol isku-celinta hogol daaqda hogol hanuunta hogol kumaana qaloobin markii hore gabagabadiina waxaa iyagu hadalla mahadnaq ah oo taageerayaashan lagu soo dhaweynayay halkaasi ka jeediyay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seedici iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaana ay yidhaahdeen oo aanu olaysiinayn aanu adaynaa in xubnaha ku soo biiray xisbiga kulmiye ay saacadda laga bilaabo la xuquuq iyo yaatiyaadiyiin xubnihii hore ee xisbiga kulmiye waa si rasmi ah la tilmaamay laga bilaabay saacadan xisbiga kulmiye aad iyo aad ayaa mahadsan diseeriga ay ku wareejinayaan oo ay ugu wareejinayaan hay-ad madaxweyne magacaabay aqoon-darro kama aha xisbiga wadani iyo gudoomiyeheed waa nasiib darro in gudoomiyaha wakiilada ee shalay oo maantana ka mid a golaha dhexe oo guud oo hogaaminaya xisbi qaran oo murashax qaran ee inuu dadka intaaleed ee diseeriga u barooraa waa nasiib darro sharciyeed waxaan isa leenahay oo leenahay arrintaa cabdiraxmaan barashayaa maaho ujeedadii kuleyay kaleeyahay biyaaba la ogaan doonaa la qaadagaan qabanay haddii wax naga yar lahlahdeena siyaasi qirsanaa ku raacsanahay staahfurnayna dabaaranayna boqol sa boqol baan hay dibaan baan hay dhammaanta ilaa ilaa dibaan waxaan sameynay intii naga dhameydaaba wuxuu naga yar baaqbaaqdana waxaan diyaarinahay maanta qaranka intii hadday inaan mudiraa haddii ilaahay noo qadaro dib noo doorataan inaan dhammaystirno qabyo maxamed xuseen jaamac telefishinka star magaalada Hargeysa.